ciidamo boolis ah oo tababar kusoo qaatay dalka jabuuti ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay dufcadii toddobiiyi tobanaad ee ciidanka booliska soomaaliya oo tababar kusoo qaatay dalka jabuuti ayaa maanta soo gaaray muqdisho dufcadan booliska ah ayaana lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha aadan cadde taliyaha ciidamada booliska soomaaliya jenaraal cabdi xasan maxamed xijaar ayaa kamid ahaa saraakiisha ka qeyb qaadatay soo dhoweynta ciidamada dalka dib ugu soo laabtay talyaha ayaa ugu <laughs> mahad celiyay dowladan walaalahan aha ee jabuuti tababarka ciidankan u ah dufcadii toddobiiyi tobanaad ee daraawiishta ee tababarka kusoo qaadatay dugsiga tababarka booliska ee dalka jabuuti